marka ugu horeysa hambalyo waxaan isugu wada hambalyeynaynaa sanad guuradii 24-aad ee ka soo wareegtay aasaaskii dowladda Puntland ee Soomaaliya. Waxaan kaloo fursaddan ugu faa'iidaysanayaa inaan isugu hambalyeyno sanadka cusub ee hijriyada ee maalintii Sabtida dhashay. Runtii xafladdan waxay ahayd xaflad ka duwan xafladihii la dhigi jiray oo ay sababtay xaaladda dalkeennu ku sugan yahay. Waxaad ogtihiin bulshadii ay dowladdan u dhalatay oo ay u adeegaysay oo xooggooda miyigu jiray iyo magaalaba waxay ku sugan yihiin xaalad adag oo nololeed. Waxaa isugu darsamay abaar iyo sicir barar. Xaaladdaas dowladda iyada oo shacabkeeda hogaaminaysa dal iyo dibadba wixii jooga waxa ay ku dhawaaqday in gurmad dadka loo fidiyo, iyadoo kaashanaysa dadka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda jooga iyo hay-adaha deeqbixiyaasha ee caalamka. Waxaa qabsoomay shaqooyin aad u fara badan. Waxaa la furay oo la aasaasay guddi isugu jira dowladda, culummada, ganacsatada, qaybaha kale ee duwan ee bulshada si ay u noqoto gurmad qaran ama gurmad heer Puntland ah oo la rabo in laga wada qayb qaato. Waxaan uga mahadcelinayaa dowrka ay culummadu ku leedahay barnaamijka daadihintiisa iyo dadka inay ku jeediso bixinta khayrka oo aan iskaalmaysano. Fariinta ugu muhiimsan ee caawa waa fariinta ku aadan sidii dadka loogu gargaari lahaa. Halka waxaa ku dhigan shaashadda nambarada akoonnada, waxaan maqlaya dadka dibadda jira iyo dadka gudaha jooga. Barnaamijku waa live, ma aha inta laga yaboohay inta halka fadhida keliya. Waxaan rabaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo maqlaya meel uu joogaba inay sanduuqaas ku soo ridaan lacag. Waxaan rajaynayaa sanduuqaasi waa sanduuq meeshii loogu talagalay meel aan ahayn ku baxayn, oo dowlad iyo culummo iyo shacab ka qaybihiisa kala duwanba ay wada maamuli doonaan, loona qaybin doono shaqooyinku sida iyo meelaha ay kula muhiimsan yihiin. Waxaan u rajaynaynaa inta ka shaqaynaysa miisaaska xasaraad Ilaahay inuu ugu daro. Waxaan sidoo kale bulshadeenna u baryaynaa Ilaahay inuu ka dulqaado dhibaatada culus ee haysata, oo Ilaahay unbaa diiq qeynaya raxmad caamiya Ilaahay inuu siiyo. Waxaad ogtihiin maanta oo kaleeto waxay ahayd maalintii quruxda maanta dalkan iyo dadkan ay leeyihiin loo horseeday inay heerkani sidaan aadaan. Ummad aan kala dambayn iyo maamul lahayn dowli ah casriga maanta jooga inay noolaadaan aad bay u adag tahay. Runtii waxaan Ilaahay u baryaynaa intii aasaasayaashaha iyo madaxdii soo martaba Ilaahay inta noolna inuu caafimaad taama siiyo, intii dhibata Ilaahay u naxariisto. Qof kasta oo Puntland kasoo qayb qaatay, hadduu yahay madax siyaasadeed iyo hadday yihiin madax ciidan iyo hadday yihiin madax dhaqanba, intooda waxaan u rajaynaynaa intii dhibata Ilaahay inuu naxariisto, inta noolna Ilaahay inuu cimri iyo farxad iyo wanaag ku dhooleeyo. Bulshada reer Puntland wixii ay ka filaayeen Ilaahay inuu ku hagaajiyo kuwa qabta, marxalad kasta siday taalla inay ula yaallaan. Hadday murugo jirto inay la murugoodaan, hadday farxad jirto inay la farxaan. Madaxda Puntland sidaasaa laga doonayaa insha allah. Waan rajaynaynaa arrinta adag ee dadkeena haysato inuu Ilaahay ka masamata bixin doono warbixinada. Runtii meeshan aan ku aragnay ee aad looma fiirsan, laakiin golaha wasiirada iyo guddiyadu warbixinada la soo bandhigo in badan waxaa lagala baqay dadka qaybtiis oo runtii caloosha jilicsan inay ka damqadaan. Warbixinna foolxun oo runtii aada u adag oo dhulkii iyo dadkii iyo dunyadii ahbaa jirta. Marka insha allah waan rajaynaynaa in arrintan la wado ay hirgeli doonto. Waad ogtihiin dowladdu si guud oo dowlad ahaan ah ayay ugu deeqday 1 milyan. Sidoo kale halka waxaa laga sheegay in shaqaalaha iyo ciidamada tooda gaarka ay shaqsiga u leeyihiin ee mushaharooyinkooda iyadana inay ka jari doonaan lacag 200 oo guddigu u gartay. Waxaa intaa usii dheer, qof kasta oo shaqaalaha dowladda ka tirsan ama ciidamada ka tirsan heerku doona ha jooge, waxay la mid yihiin bulshada Soomaaliyeed oo maaragtay sadaqada baxsanaysa
kownadaas ayay la macaamili doonaan iyagana haddii ilaahay idno si guud iyo si gaar. Intaas waa muhiimadda runtii sannadka aasaaska u ahayd sannad guuradan oo la rabay in lagu weyneeyo in dadka reer Puntland guda iyo dibadba lagu baraarujiyo inay isu naxariistaan oo ay bulshadooda ay u qareebaan. Intaa marka laga tago, dabcan waxaa laga sheekeeyey Puntland iyo heerarkay soo martay. Waxaa la arkay muddo xileedkii hadda aan joognay intii ka qabsoontay 3 sano ee hore, sannadkan dhexdiisa intii ka qabsoontay in badan halka laguma soo bandhigin, laakiin waa isku tayb. Intaas la qabanayay ayaa sannadba wax lagu darayay ilaa iyo maalintii aan xilka nimid. Maalinta in baa la qabanayay qaybaha aasaasiga u ah qorshahii siyaasadeed ee aan xukunka markii aan u tartamaynay aan bulshada u soo dhignay. Bulshaduna iyadaa qiimeyn doonta wixii shalay aan u sheegnay iyo waxa maanta la qabtay, iyadaa qiimeynta u daynayna. Waxaan xoogga saarnay inaan nidaamkii dawliga ah ee soo socday oo runtii marxalado kala duwan soo maray, marxaladii annaga aan tartanka soo galeyna waxaan u aragnay marxalad u baahan waxyaabo hortabin leh oo Puntland ay u baahan tahay. Waxaa ugu muhiimsanaa inaan hay-adihii dowladda dib u tayeyno, maadaama ay muddo dheer soo jireen. Xilligaas aan annagu xilka imaanaynay 20 sano ka badan ay soo jireen, waxay u baahdeen in dib loo fiiriyo oo tayeyn lagu sameeyo. Sidoo kaleeto waxaan qorshaheenna ka mid ahaa inaan tiigsanno waxyaabo Puntland tan iyo maalintii la aasaasay ku naaloonaysa oo aan la gaarin. Waxyaabaha tayeynta ahaa waxaa weeye waxyaabaha in badan lagu celceliyo oo dib u habeynta ciidanka iyo shaqaalaha iyo waxaas waa wax jiri jiray oo u baahnaa tayeyn iyo hay-adaha dowladda dardargelintooda iyo isku dubaridkooda. Waxyaabaha u baahan in la tiigsado oo saldhigga ahaa waxa ahayd kaabayaasha dhaqaalaha, khaasan jidadka oo aan wax weyn laga qaban. Runtii dhinacaas iyadu waxay ahayd waxyaabahaan u arkayna inay muhiim ka ahayd. Waxaa kaloo iyadana kaabaha dhaqaalaha iyo kaabaha siyaasadda oo saldhigga ugu muhiimsan ahaa oo nidaamka doorashooyinka iyo dimuqraadiyeynta ahaa. Labadaas qodob waa laba qodob oo runtii ka duwanaa qorshayaashii hore ee dowladihii kala dambeeyey ay wadi jireen oo la tageeyey. Kuwa la tiigsanayay qodobka ugu muhiimsan dowladda waxa weeye 98-dii maalintii la aasaasay waxaa gundhig u ahaa oo jaartarkii ugu horreeyay lagu qoray in nidaamka dowladda Puntland uu ahaado nidaamka axsaabta badan. Qabaa'il wada degan baan nahay, shucuub kastana way leedahay, laakiin si loo noolaado oo nidaam dowliya loo dhiso waxaa loo baahan yahay nidaamka suldada lagu gaarayo inuu ka duwanaado nidaamyo fara badan oo habka ama magta aan ku qaybsanno ama waxyaabaha kaloo nagu soo dirsa aan ku qaybsanno. Magaalooyin baa la yimid, dowladaa la yimid, waxaan u soconnaa dowladda Soomaaliya inaan qayb ka ahaano ee federaalka ah. Waxaan rabnaa in dalkeennu haddaba way joogaane qunsuliyadaha ka furan. Waxaan rajaynaynaa in qunsuliyado kale oo fara badan ka furmaan. Ajaanib fara badan baa maanta joogta oo ka shaqaynaya, kambaniyo fara badan oo ajaaniba ayaa rabnaa inay maal gashtaan. Khayraadka aan leenahay sida dunida kaleeto dhan ee horumartay kulligood markii la maal gashtay bay wax noqdeen. Soomaalidu waxaa daliil ugu filan sida ay dadka Soomaaliyeed u maal gashteen wadamada dariska ah, siday Kenya u maal gashteen, siday Zambia u maal gashteen, siday Uganda u maal gashteen. Haddii ay ku og yihiin dalkooda in uu nidaam dowli oo adag jiro halkaa ma aadeen, kanay maalgelin lahayeen. Waxaa inta badan maalgelinteena meelo kale geynaya waxay ahayd nidaamkeena dowliga oo jilicsanaa. Marka muhiimaddu waxa weeye nidaamka dowliga ah wuxuu ku dhisayaa nidaam iyo sharci iyo saldhig siyaasi oo dadku ay qeexdaan. Waddankaasi ma waddan la isku halleyn karaa siyaasaddiisa? Ma siyaasad degan buu ku socdaa oo aanan khalkhal gelaynin? Ma siyaasad qofku uu sharcigu ka weyn yahay bay ku socotaa, mise waxay ku socotaa siyaasad sharci ku qotonta oo maxakamadaha iyo sharciga iyo xeerarku ay shaqaynayaan? Haddii taa la waayo waxaad ogaanaysaan dadkeenna in la maalgasho aad bay u adkaanaysa. Meesha ugu horreeya dalalka laga fiiriyo dad badan oo ganacsata halka jooga waxa weeye, inta aadan wax kala fiirin markaad dal rabta ama degtid ama wax ka sirsid, waxaa ugu horreeya nidaamkiisa siyaasiga fiirinaysa. Soomaalidu markay qaxaysay
waxay yurub iyo mareykanka iyo meelaha u aadeen hadda meelo kale waa aadi karen waxa ugu weyn aadayan waxa weye nidaam siyaasi oo degan oo uu muddo dheer ku noolaan karo uu mustaqbalkiisa ku salayn karo ayay ahayd waddan kasta oo nidaamkiisa siyaasiga uu hooseeyo xilligaas waad aragteenoo waddamadan bariga yurub la dhaho iyagaba yurub bay ahaayeen nidaam siyaasi oo aan degereyn baa ka jiray kuma aysan hakan jirin way dhaafi jireen waddamada yurubta galbeed bay tegi jireen oo siyaasad fadhida leh sidaasoo kaleeto waad ogtihiin puntland dad fara badan oo degaanada kale ka yimid baa yimid oo degay maxaa yeelay nidaam degan oo siyaasiya arkeen nidaamka siyaasiga ah oo nabadgelyada noo horseeday baynu hadda ilaa hadda haysana laakiin nidaamka siyaasiga ee la rabo inay maalgelin iyo dowlado shisheeye ay maal gashtaan waxaan u baahanaa nidaamkeena siyaasiga ah oo muddadaas lagu taamayo inaan dhammaystirno dowladdan waxa ay runtii xoogga saartay sidii nidaamka dimuqraadiyadda loo horumarin lahaa waxaan uga mahadcelinayaa shacab iyo dowlad iyo ururada siyaasiga ah oo runtii isdiiwaan geliyey marxalad qurux badan oo horseed u noqotay dhowr iyo konton sano kadib in marka laga reebo waxyaabaha ka dhacay Soomaaliland ee inta kale Soomaali aanan ka dhicin in ay Puntland ay horseed u noqoto oo aasaas u ahaato arrintaasi waxay dhalisay farxad runtii gaabis baa ku yimid muddo yar ah sababteedana waad garanaysaanoo doorashadii heer federaal ayaa socotay doorashooyinku isma qaadi karin hadda doorashadii federaalka way soo gabagabowday dowladda Puntland waxa ay rabtaa haddii ilaahay mayadoo la kaashanaysa dhammaan qaybaha kale bulshada ugu horreeyaan ururada siyaasadda oo habeenno dhoweyd aan la shirnay in nidaamkii degmooyinkii haray in si dhaqso ah loo gudagalo oo loo dhamaysto abaartana ilaahay idinkiisa waan ka baxaynaa waxaa dowladdan ka go'an in mashaariicda dowladda hor yaalla ay kulli isku waddo amniga inay ka shaqeyso nambarka koowaada inay gargaarka bulshadeedii u adeegeeda ay qabato in nidaamka xisaabta badan ay waddo oo aan rajaynayno inuu hirgalo sida ugu dhaqsaha badan arrintaas waxaan isleeyahay waa mashruuca ugu muhiimsan ee halbeega u ahaa ama ay ku naaloonayso muddada ay xilka joogto inay xukuumaddan iyo dowladdii qaybaheeda kala duwanaa inay taariikhda u gasho inay noqoto dowladdii madaxdeedii iyo wasiiradeedii iyo shacabkii markaa joogay ku guuleysteen in nidaamka siyaasiga ee dalkan u lahaa ay u rarto nidaamkii ay maalintii ay dhisteen ay ka sugaayeen madaxda siyaasiga ah waan garan karaa maraaxiishii kala duwaneed madaxdii soo martay duruufo adag oo kala duwan baa qabsaday maanta fursaddaas way noo bilan tahay waynu qaban karnaa guddiga doorashooyinku waxaan rajaynayaa inuu ku filan yahay marka uu tijaabadii dhoweyd uu galay waad ogeydeenu xubno iska casiliyo xubno kalaa ka maqnaa xubnihii waa u dhammaystiran yihiin qorshihii iyo habkii waa u darbaysan yahay way soo bandhigeen sida ay rabaan inay u qabtaan dowlad ahaan waa ku garab taagannahay waana kala shaqaynaynaa wixii duruufo oo yimaadana si wada jiraan uga gudbi doonna haddii la helno arrintaas waa qodobka ugu muhiimsan oo aan maanta 24 sano kadib aan rabay inaan ugu bishaareeyo bulshada reer Puntland waxaan rajaynaynaa sannad kadib oo 25 jirsanaysa intii nool inay arki doonto Puntland oo nidaamka siyaasiga uu ka hirgalay haddii ilaahay idinka dhigo oo xisbiyo hadda waa ururo siyaasadeed xisbiyo siyaasadeed ay curtaan haddii ilaahay idinka dhigo haddii laga wada shaqeeyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada sidoo kaleeto Puntland waa qayb ka mid a Soomaaliya waa qayb ka mid a dowladda federaalka ah nidaam ahaan iyo dowladnimo ahaan way ka horumarsan tahay deegaanada kale laakiin way la mid tahay way la siman tahay waxaan iyadana cadeyno inaan si buuxda ula shaqeyno haddii ilaahay isteediyada kaleeto iyo dowladda federaalka ah si loo dhammaystiro isagana nidaamka siyaasiga ee dowladda Soomaaliya ee aan sugayno oo Soomaaliya u noqoto Soomaaliya xasilan oo nabad ah oo degan oo runtii horumar ku tallaabsada wax badan baa shacabka Soomaaliyeed madaxda Soomaaliyeed ay ka dhur sugayeen in marxaladaha kan cakiran ay ka baxaan marxaladaha kan cakiran madaxda Soomaaliyeed runtii dadaal badan way sameeyeen laakiin bulshadu ruuxadeeda afkana mararka qaarkood way ka rabtaa ficilkoodana mararka qaarkood waa lama mid ah marjeynayaa in la iskaashado shacabkana laga fisho inay kaalintooda qaataan oo ay qayb ka qaataan Puntland waxaan si gaara rabaa inaan u idhaahdo madaxdii siyaasadeed iyo madaxdii ciidanka
iyo culimada iyo dadkii dhan waa joogan meesha maanta la gaaray waxay u baahan tahay in la adkeeyo midnimadeeda iyo nabadeeda iyo dowladnimadeeda waxay kala u baahan tahay kaabayaasha dowladda ee ka dhiman haddii noqon tahay haddii noqon lahayd kaaba dhaqaale iyo haddii noqon lahayd kaaba siyaasadeed iyo haddii noqon lahayd kaaba arrimo bulshada in la dhameystiro waxay sugeysaa intan iyo inta kaleeto maqlayso oo ka maqan guda iyo dibadba jirto waxaan rajaynayaa fariintan inay muhiim u tahay curashada marxalad cusub oo soomaaliya oo dhan ay gaarto oo puntland ay hormuud u tahay runtii xaaladaha geeska afrika ay ku sugan tahay iyo guud ahaan adduunkaba waa iyadan dambe culaysyaa ka jira dagaalada yurub ka dhacaya saameyn xoog leh ku yeesheen ummadaha adduunka oo dhan waxyaabaha sicir bararka aasaaska u ah hadday noqon lahayd cuntooyinka iyo hadday noqon lahayd shidaalada waad ogtihiin oo dagaalada ka socda ayo hadday noqon lahayd amni xumada degaanada kala duwan ee adduunka ka jira waad ogtihiin oo khilaafaad fara badan ayaa bariga dhexe ka jira dowlado fara badan ayaa la daalaa dacaaya afrika waad ogtihiin waxa ka socda geeska afrika xaaladeeda waa ogtihiin waxaasoo dhan waxay nagaga baahan yihiin wacyi in aan qofba kaalinta uu leeyahay ka soo baxo marka puntland waxaa la rabaa inay dhiifoonaan dheeriya isku duubnaan iyo in ay u istaagto siday nabadeeda u adkeyn lahayd inay ka gasho cadowga ayaantan dambe dhaqdhaqaaq buu la soo baxay waan ka xunnahay runtii degaanada soomaaliyeed iyo degaanada dowladaha dariska ah falalka ka dhacay isbuucyadii lasoo dhaafay runtii waan cambaaraynaynaa falal xunna weeye ninkii damca in uu xukunka qori ku gaaro qorigaa isagun baa ku gubanaya dabcan dabka uu munaafiq shido muslim baa ku gubtaanaya waxa ay samaynayaan dabcan dad muslimiin oo wanaag raba saameyn buu ku yeelanayaa laakiin dhaqan fiican maaha dhaqan bini aadan maaha in bini aadan wax aysan raalli ka ahayn lagu khasbo waxaan u baahannahay ciidamada iyo hubka waxaa loo hayaa danaha dadka in lagu ilaaliyo ee ma aha in danaha dadka wax ka soo horjeeda lagu caburiyo arrinta in xukunka la militaris gareeyo runtii dowladda puntland si cadday uga soo horjeeda waxaana qeexaya dastuurka ay ku heshiisay waa dowlad madaniya waa dowlad suldada lagu kala wareegayo doorasho waa dowlad aan marna ka dhicin in xoog lagu maamulo cid kasta oo dhinaca isku dayda ogaada way ku fashilmaysaa qof kasta oo damac ku jiro inuu ummadda u shaqeeya ah waddada saxda inuu maraan runtii sida saxda ay tahay anigana taasaan kula talinayaa dadka hadda reer puntland iyo dadka soomaaliyeed waddamada kaleeto aragtiyo siyaasadeed oo idolojiyo ku salaysan ku kala duwan yihiin baa jirta puntland anuu hadda ma arko aragti siyaasadeed aan ku kala duwannahay laakiin waxaan arkaa damac siyaasadeed oo aan ku kala duwannahay damacana waddo aan ku xalinaa un samaynay waddadaas unbaana ku badbaadi karnaa haddii waddadaa waddo ka duwan la maro foolxumaa ka dhalanaysa foolxumadaa dhalatana haddee macno samayn maysa hadhow inaan is-canaanano ama is-haaraanno waxaan u baahannahay culimmadii waa joogtaa saraakiishii waa joogtaa qeybihii siyaasadda ee dowladda waa joogaan puntland waxaa la rabaa isku haynteeda iyo maslaxaddeeda in meel looga soo wada joogsado masaalixda guud in la wada ilaaliyo midda siyaasiga ah ee ilaahay ummaddiisu ku abuuray ama wax kasta kala duwanaanshaha iyo in aragtida lagu kala duwanaado wax ceeboo ay leedahay ma leh waddooyinka hadda markaa noo furan mar walba ma odhanayno waddadaa keliya furan waddada xisbiyadu waa la qortay laakiin 22 sano soo furnaan weyday oo mar walba laga gudaali lahaa maanta caqabad baa hortaagan hadday caqabado yimaadaan way u wada joognaa laakiin mar walba isku dayga asalka waa kaa hadday wax ka yimaadaan taladeeda dadka ay ka go'daa yeelan doona haddii ilaahaydmo waxaan rajaynayaa in talada saxda ah ilaahayna waafajiyo horumarka aan ka wada shaqaynaynana aan noqoto horumar ku dhisan inaan daacad ka nahay shaqo aan daacad laga ahayn horumar ma gaarto waxaan rajaynayaa dowrka maanta la qaatay oo culimmada ah in wax badan ka qabsoomaan waxaa guddiga dowladdu ay dhinac wadaan deeqaha dadka gudihiisa laga helaayo waxaan dardar gelinay deeqaha laga helaayo hay-adaha caalamiga ah ee u qaabilsan inay bini-aadamnimada ka shaqeeyaan runtii shirar isdaba joogaan beryahan la yeelanay haddana waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda shirar kale inay dhacaan mar dhow waxaan rajaynaynaa ma rabo inaan ka hordhaco
gudiga dawladda ee la shaqeynaya ayaa soo bandhigi doona hay'ad kasta waxa ay rabto inay ku gaarsiiso dadka. Dabcan muddo badan baa la caawinayay, hadda ruuxadeeda caawinaan badan baa laga helaa adduunka. Waxaan rajaynaynaa wixii isku dubrideed u baahan meelaha waxaa ka soo baxay khaladaad. Khaladaadka ugu weyn waxa weeye markii hore oon abaartu jirin waxyaabaha dadka lagu taageero waxay ku salaysnaayeen dadka tabarta jar meel kasta ha joogaan ama miyi ha joogaan magaalo ha joogaan. Laakiin hadda waxaan rajaynaynaa inaan ku salayno dadka magaalada jooga waxaa hadda ka ahmiyad weyn. Dadkii miyiga joogay aan markii horeeto gargaarka u baahnayn oo xoolaha haystay, hantida dhabta aan leenahay waa dadka miyiga jooga oo xoolaha haystay. Qof markuu u baahdana neef qalan kara, caanihiisa maali kara, mid gadan kara, cuntadiisa ay isu saaran tahay, waxaa annaga naga jira waa dadka miyiga jooga. Dadka magaalada jooga intaas waxay ku heli karaan inay shaqaystaan, waad ogtihiin heerka shaqadeennu marayso, meel laga shaqaysto way yartahay. Marka dadkii aan ku tiirsanayn baa hadda dhibaatada weyn ka jirta. Marka waxaan rajaynayaa caawa habeen khudbado badan ma aha, waxaan rabnaa in qodobkaas oo ah in loo istaago abaarta in xoogga la saaro. Saddex qodob baa saldhigno ah, labana waa aasaas, midna waa mid runtii si guudi loo qabto. Marxaladaanaan ku jirno waa ka shaqaynta abaaraha iyo amniga. Qodobka saddexaad ee dowladdan hor yaalla waxa weeye waa dardargelinta nidaamka dimuqraadiga ah. Saddexdaas shaqo ayaa maalmaha soo socdan hor yaalla, inaan nagala shaqaysaanna aan rabnaa, kuna hirgelinno insha allah waqti yaroo kooban, annagoo kaashanayna dhammaan bulshada inteeda kala. Intaas ayaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo. Fariinta ugu dambaysa waxa weeye akoonnadaas dibadda jooga iyo gudaha jooga, waxaan rajaynaynaa guddigaasna shaqadii loo igmaday inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay dadkii u gaaraan oo ka soo baxaan. Waa rajaynaynaa guddigan oo khibrad fiican u leh wasaaradihii khusaysay iyo culummadii iyo ganacsadii tahay inay si wanaagsan uga soo bixi doonto. Runtii maanta in aan sidaan u xafladeyno waxay noo tahay sharaf, inaan la qaybsanno dadkeenna miyiga jira duruufta adag, iyagana runtii duco waxaa ugu filan intii culummada tiri, anigoo ku hadlaya magaca dowladda inta kale ee madaxda halka joogta, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaasha halka fadhiya, guddoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka labaad iyo dhammaan golayaasha dowladda ee halka fadhiya. Waxaan rajaynayaa ilaahay idankiisa inuu sanadkan sanadkiisa nagu gaarsiiyo, annaga oo caafimaad qabna, annaga oo degan, annagoo amni haysanna, annagoo ilaahay abaarta naga saaray, annagoo isku duuban, annagoo horumar gaarnay, annaga oo ku guulaysanay inaan degmooyinka dhiman dhisno, horena u socono. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay.